kulan wacan saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Weydii Wadaadka oo ah barnaamij ay warbaahinta ugu talagashay in ay dhageystayaasheeda ugu faa'iidaystaan hadba mowduuc aan isleenahay. Muhiim ayuu u yahay in ay su'aalo ka soo weydiiyaan culummada Soomaaliyeed, gaar ahaan shiikha markaasi inoo fadhiyo barnaamijka. Waxaa marti inooga ah isbuucan Sheikh Maxamed Yuusuf Cabdi oo ka mid ah culimaudiinka ku nool magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sheikh, soo dhawow marka hore. Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin sayidina wanabiyina Muxamed sala allaahu calayhi wasalam. Alxamdu lilaah, ilaaha mahadsan, waan dhowahay insha allah maasha allah. daawadayaal, isbuucan waxaan uga hadlaynaa barnaamijka fadliga bisha Shacbaan ee ay leedahay iyo axkaamta ku soo aroortay. Su-aasha ugu horeyso ee shiikha aan weydiinayna waxa ay tahay, bisha Shacbaan maxay faa'iida gooni ah ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed ama ummadda muslimka ah? Allaahumma salli calaa Muxamed. Bisha Shacbaan waa bil aad iyo aad u barakeysan ummadda muslimka, khaasatan barake qaas u leh suubanaheedana aad iyo aad ugu dadaali jiray bishaan. Axaadiis badan ayaa ku soo aroortay oo fadliga bishaan caddaynayo, tilmaamayo wanaagga ay leedahay, faa'iidooyinka ku jiro, fadliga dhexdeeda laga heli karo. Suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu leeyahay, bil waxaa jirto oo Rajab iyo Ramadaan dhexdeeda ah oo dadka badankood ay ilmaansan yihiin. Bisha uu nabiga tilmaamayana bil kale maaha, waa bisha Shacbaan. Fadliga ay leedahay waxaa ka mid ah bisha Shacbaan in camalka addoommada Ilaahay loo koryeelo. Camalka ibni aadanka oo dhan waa la koryeelaa, ma si maalinlaha loo koryeelaa, si isbuuclaha loo koryeelaa, si maxaaheed sanadle ahna waa loo koryeelaa. walilaahi mathalu laclaa, waad garanaysaa maanta markii qofka uu wax baranayo in imtixaan bille ah, mid maxaa kormeer maalinle ah, mid sanadle ah, mid midterm aan ku magacaawno in laga qaado. walilaahi mathalu laclaa, ilaahay addoomankiisa naxariis uu unaxariisanayo, noqosho uu doonayo inay usoo noqdaan, maxaa kormeer uu doonayo inay la socdaan, inuu ku socdo ayaga dushooda, ayuu wuxuu maxaa ahayd u jideeyey si isbuucle ah in ay ula socdaan addoomanka in la kormeero. qaala sala allahu calayhi wasalam, suubanahan xadiis ay nabadgelyaale dushiisa ahaatay wuxuu leeyahay, camalka addoommada waxaa loo bandhigaa allah maalinta isniinta iyo maalinta khamiista, ilaa qaadicu raxim, laba col ah, nin qaraabo goos ah, dad isdagaalsan, camalkoodan alla loo bandhigay. sidoo kale inta wuxuu tilmaamaa suubanaha bishaan tan ah ee Shacbaan in camalka addoomanka loo koryeelo loona gudbiyo allah. wuxuu leeyahay rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, xadiis uu warinayo usaama ibnu zayd, ibnu xibbi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, usaama wuxuu leeyahay, waxaan weydiiyey rasuulkan, waxaan ku idhi, rasuul allah, maanan arkin bil aad ka soon badan tahay bishan Shacbaan, maxaa dhacay? markaasuu wuxuu ii yidhi, waa bil aad iyo aad u fadli badan, camalkana loo koryeelo alla xaggiisa, waxaana jeclahay camalkayga ilaahay in loo geeyo anigoo Soomaal. marka fadliga ay leedahay waad dareemi kartaa inuu aad u weyn yahay, bal culummadu waxay ku tilmaamaan in bishatan ay tahay beryadu Ramadaan, soo dhaweyntii Ramadaan, maadaama ay tahay bil waajib maxay daris la ah, fadli qaas ah inuu leedahay addoomanka waxaa loogu talagalay, maadaama siyaam lagu xusay bishan tan ah, inay u sii tababartaan bisha waajibka ahoo barakeysan oo Ramadaan. saaweed saxaabada waxay ahaan jireen iyo salafkii saalixa hore waxay ahaan jireen qaarkood, kuwa bisha Shacbaan markii la gaaro dukaamadooda, ganacsigooda, waxyaalihii ay ku mashquulsanaayeen oo dhan iska xiro, kuna mashquulo bishan tan ee qur-aan akhris iyo soon ku mashquulo. marka saas awgeed waxaa laga rabaa ummadda muslimiinka inay ka faa'iidaysato bishan fadligeeda, ku dabadaysato rasuulkeeda sala allahu calayhi wasalam, raacdo hadyigii salafkii saalixa ahaa,
ay bishan ka dhigtaan bil ay ku soo dhaweynayaan bisha Ramadaanka, ay bishan ka yeeshaan Google dhigii bisha Ramadaanka, bishii suubaneed oo nagu soo fool leh. Markii Rasuulku wuxuu tilmaamay bishan dad badan inay hilmaamsan yihiin, wuxuu yiri bayn maxay Ramadaan iyo Rajab dhexdeeda waxaa ahaaday bil ay dadka dhan ilowsan yihiin, camalkeeda iyo camal falkeeda ay ilowsan yihiin, fadli iyo maxay wanaag badanna uu ku soo arooray, camalkana loo koryeela Allah xaggiisa. Waxaana rajaynaynaa insha allah camalkeena in loo koryeela Allah xaggiisa anagoo sooman oo u toobadkeenay, alla ka cabsi badanna uu naga muuqdo. Marka waxaan rajaynaa ummadda in ay ka faa'iidaystaan bishan fadligeeda, kuna dabadaystaan rasuulkeeda sallallahu calayhi wasalam. Sheekh, aada umaadsan tahay fadliga intaas le-eg aad ka soo warantay ee aad sheegtay, sidee loogu faa'iidaysan karaa ama sidee qofka muslimka ah ugu faa'iidaysan karaa bishan? Sida laga faa'iidaysanayo waxaa noo jiday subhanahena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. أنا وحا أن كنت بدي سنين وقت والبودي سأل راعين ورسول كينا صلوات ربي وسلامه عليه بشان رسولك هو أهمد بدي صن كذا إلا عائشة الله ذهي مانا أركم بالأو كامل كسو من نوى محمد إلا بش رمضان مانا أركم بالسنو أو كسون بدينيها بش شعبان مركا صوبناها ما دام أؤاد أسوم جيري بشان سيدا أنا أغفا إذي سكرنا وحا كميده إنا بدينا صنك بشان تانا sidoo rasuulku u soo midiri iqaabkii uu soonkiisa ahaana aan u soono. Waxa kamid ah inaan istighfaarta badino, maadaama bishan loo bandhigayo camalkeena Allah loo bandhigayo. Waxaad dareemaysaa inaan dambi badan aan galnay, xumaato badan aan samayni, buwaagtii ay naga buuxaan. Marka waxaa la rabaa addoonka si rabbigiis uu ugu naxariisto, dambigiisiina uu u dhaafo, wax wanaagsan uu waraaqihiisa kala kulmo, in waxyaalihii wanaaga uu ka soo galayo uu subhanaha u tilmaamay uu sameeyo. Subhanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu leeyahay duubaa liman wajida fii saxiifatihi, waxaa wanaagsanaadi ninkii ka helo waraaqooyinkiisii alla loo bandhigayay. Kafaratu listighfaar, dambi dhaaf badan ninkii ka helo saxiifadiisi iyo waraaqooyinkiisi aa wanaagsanaadi uu leeyahay. Sidoo kaleentu waxyaalaha aaga faa'iidaysan karna bishan waxaa ka mid ah, maadaama bil ka sii kheyr badan ay nagu soo wajahan tahay, inaan toobad keeno, xumaantii aan ka toobad keeno alla aan u laabano. Qaala sallallahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu leeyahay sidoo kaleento, nin allaala ninkii allah u soo noqdo, allah xaggiisa maxaa u noqdo, alla u toobad keeno, wuxuu la mid yahay nimaanan xumaato hore u sameynin uu la mid yahay. Marka allah inuu soo noqona waa istikfaartii inaan badina, waa sadaqaadkii inaan badina, waa soomkii inaan badina, waa walaalihii cuqdadii iyo xumaanta aan u hayni qalbigeenu inaan ka saarna, waa masaakiinta inaan quudina, waa dadka wanaagga inaan farna, waa inaan usu diyaarinaa bil khayr badan inay nagu soo wajahan tahay, bishaanna aaga faa'iidaysanaa sidii salafka saalixa ay iga faa'iidaysan jireen. Kafaratul qiraa, inaan samayno waa qur-aan akhris fara badan, soom fara badan sidaan u soo tilmaamnay, sadaqaad fara badan, sida xataa waxay ahaayeen bacdu salaf saalix bishaan dad kuwa zakada ku bixiyo xataa haddiisan u gelin xowlka. Micnaha xowl waxaa loola jeedaa haddii zakada waxaa la bixiyaa waqti maxaa ahayd sanadkiiba hal waqti oo wareegta ah, wareegtadii haddii aan la gaarin xataa bishaanay sii bixin jireen zakadooda si masaakiinta ay ugu faa'iidaystaan bisha Ramadaanka, aysan ugu fikirin anfur iyo wax la mid ay ugu fikirin faqriga uu yaraado. Salafka saalixa waxay ahaayeen markii Sacad bin Abi Waqas waxaa laga tilmaamaa inuu bishaan dhexdeeda uu rasuulka yiri bixi sacadow zaka wixii kugu waajibay bishaan ku dhex bixi inuu yiri. Marka waxaad dareemaysaa bishaan inay faa'iido badan leedahay. Waxaana aaga faa'iidaysan karnaa istikfaar badan inaan la nimaano, toobad badan inaan la nimaano, sadaqaad badan inaan bixino, soom badan inaan samayno, iyo wixii la halmaalo wadooyinka qeyrka oo dhan inaan ku dadaalno, dadka wanaagi inaan farno, xumaatana ka reebno insha allah. Waayahay bishaan sidee qofka muslimka loogu baahan yahay inuu u soomo? Ma dhammaanteed ma dad laga reebayaa jirto? Waa sidee bishaan soomkeeda? Subhanahu wa ta'ala salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi. Aaysha waxay leedahay nabigu wuxuu ahaa bishaan badankeeda mid soomo,
marka ahadiithda waxaad ka dareemaysaa ahadiith kale intana waxay tilmaamayaan rasuulka inuu leeyahay idan tasafa shacbaan falaa tusuumu shacbaan haddii uu maxaa ahay kala bar gaaro ha soomina waxaa loola jeedaa dadka muslimiinta in awaa'ilka bishaan ay kaga faa'iidaystaan soom iyo sadaqa iyo zako inay kaga faa'iidaystaan iyo qur-aan akhris badan inay kaga faa'iidaystaan dadkii hore u soomi jiray isniin iyo khamiis inay ayaga laftirkood soonka bishaan ay badiyaan ay maxaa ay laba jibaaraan kala bar hadduu gaarana sida suubanaheena u tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh waa ina soomka laiska yareeyaa amaba aanan la soomin dadkii hore aan u soomi jirin horta inaysan soomin oo xadiidka uu tilmaamayaa dadkii soomi jirina inay soonka yareeyaan si ay bishii barakeysnayd oo weyneyd ugu diyaargaroobaan ayagoo nashaad ahna ay bishaas u gaaraan ujeedooyinka bishaan dadka ha sooma loo dhahayna oo axaadiista laga fahmayo waa dadka in ay u togo bartaan bisha ramadaanka aysan ku gelin ayagoo daalan ayagoo nashaad ah firfircoon bishii ramadaanka oo waajibka ah gudan karo inay bishaan kusii togo bartaan maalin ay soomaan maalin ay anfuraan maalmo ay soomaan maalmo ay anfuraan sidaasaa loogu talagalay dadka ha ku dadaalaana qaabkii suubanaha u soomi jirin ha u soomaano haddii soom caadi ah aysan lahayn haddii bisha kala bar la gaaro yaysan soomin saysan ramadaanka marka la gaaro si caajis ah aysan u gelin ramadaanka si nashaad lahayn ay ula kowsadaan bisha waajibka oo ramadaanka insha allah waayahay sheekh waxaa jira dadka qaarkiis waxa ay aaminsan yihiin in bisha ramadaan bishan shawaal ay tahay bil dhimasho bal ka war waa su-aal fiican axaadiista waxyaalaha laga fahmiyaa jirto ay dadka si qaldan u fahmeen axaadiista suubanaha wuxuu tilmaamaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inay bishaan tahay bil camalka bini aadamka loo bandhiga allah camalka bini aadamka maadaama allah loo bandhigo addoon walba camalkiisa uu allah arkaayo hore asoo u ogaa dib maxaa mar labaad loo sii bandhigaayo wahuwa aclaa oo cadiim asaa weynaa sareeye camalka marka loo bandhigay dad badanaa waxay u fahmeen fahamkaas si qaldan ay u fahmeen oo bishaan in bil geeri iyo bil dhimasho iyo wax noocaas inay tahay geerida allah asaa ka hadlay wayna waqtiyaysan tahay lawxul maxfuudkayna ku qoran tahay addoonkana waxaa geeridiisa iyo noloshiisa la qoraa qabla wilaadatihi intaysan hooyadiis dhalin ka hor suubanaheena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh wuxuu leeyahay janinka caloosha ku jiro waxaa la maxaa afartan waa mudqo afartanna waa calaqo afartanna waa cidaam iyo laxmi waaye afartanka maxaa afraadna waxaa lagu afuufaa nafta malagaana waxaa la amraa marka nafta lagu afuufo in maxaa uu qoro risqigiisa ajashiisa inuu nin wanaagsan noqonaayo iyo nin xun inuu noqonaayo marka ajasu way qoran tahay waxa la bandhigaayo waa camalkii aan soo samaynaynay sanadka oo dhan bil geeri ku xiran bishaanna ma jirto nolol ku xiran bishaanna ma jirto laakiin waxaa iska yar nin nasiibsado oo bisha ramadaanka gaaro marka maadaama camalkeena allah loo bandhigaayo waxaa fiican anagoo toobad keenay istikfaar badan haysano alla ka cabsi badan haysano ilaahay u soo noqonay ilaahay in loo geeyo inaan soo noqonay inaan istikfaarsanay marka ha lagu dadaalo istikfaarta ajasha allay gacantiisa ku jirtaa way madalaysan tahay way waqtiyaysan tahay bil kuma xirno dayax kuma xirno waqti kuma xirno kuma xirno saacad kuma xirno waa alla wuxuu jaan gooyey waqtigii alla ugu talagalay naftaas bixisaa laakiin addoonka waxaa la rabaa maadaama uusan garanaynin waqtiga ay ajasha u imaanayso waqti walba inuu heegan u ahaado allah inuu adeeco rasuulkiisa inuu ku dabadaysto camal suuban inuu sameeyo alla ka cabsiga inuu ku dadaalo maxaa ahay waxyaalaha dantiisa ay ku jirto aakhiradiisa ay ku suubanaanaysane in badan inuu ku dadaalo maadaama loo sheegay bishaan rasuulkiisana uu u sheegay inuu camalkiisa allah loo bandhigaayan si qaas inuu ugu sii dadaalo inaan wax xumaato ah allah laaga geynin istikfaarta iyo toobadana uu ku dadaalo insha allah waayahay sheekh waxaa jira habeen badan oo siyaabo kala duwanba ha u soo gaartee soon lagu leeyahay waqtiga ugu dambeeya fursad ay haystaan inay soomaan dadka haween ha noqdaan ama rag ha noqdaan dadka soonka lagu leeyahay waxaa waajib ku ah soonka inay gudaan inta aan ramadaanka kale inta la gaarin waxaa aada ugu sii habboon waqtiyada hore
bisha arafo bisha si maxay bisha siitaal bisha arafo bisha zako bilaha hore awal lixda bilood hore in iska guudaan wixii soon ah oo waajib ah dushooda ahaade bal haday dhacdo in la soo gaaro shacbaanka ee bil soon waajib ahna lagu leeyahay waajib ay ku tahay in ay guudaan walow bisha soonka ba ha dhinnaato hal maalin waa waajib soonki waajib ka aha in ay guudaan dadka ee ilaahay caafimaadka uu siiyay xanuunadii hayeen ka dul qaaday ee awoodna uu maxay u siiyay inay waajibkii lagu lahaa ay gudaan inay gudaana waajib ku aha insha Allah een waa yahay een sheekh een qof lagu leeyahay een soon soonki kalna ku dhashay maxaa laga rabaa culimada hadii culimada ee way cadeysay qofka hadii soon lagu leeyahay bishii ramadaanka kale inta ay soo ay ku timaado soonkii horena uu dushiisa ahaaday kor iyo soonkaas dhici maayo waa lagu leeyahay qofka waa inuu soomaa hadduu caafimaad qabo dadkii ilaahay soonka ku waajibayna uu ka mid yahay ilaa dad gaar ah oo laga soo reebay si xanuun maxay xanuun uu ku mooday ama haweenkii xaamilooyinka ahaa oo uurka lahaa sanadkii hore dhalay sanadkii kaleentan isla sanadkii dhaxdiisana nuujiyay sanadka kaleentan sidoo kaleenta ayaga haddana umul noqday kuwaas culimada si gaar ah maxay ahayd ay u tilmaamaan sidii soonkii u gudi lahaayeen iyo wixii ka yeeli lahaayeen ama dadka maxay ahayd awoodda u leh maxay ahayd inay soomaan oonan soomin ramadaankii kaleena ku yimid culimadu waxay leeyihiin ramadaanka kaleenta marka ay soomaan kadib soonkii lagu lahaa oo ramadaanka hore way gudayaan waxayna raacinayaan saac saacna waxaa loola jeedaa waa maxay ahayd koomboyinkii waqtigii suubanaha wax lagu cabiri jiray koombo ka mid oo hadda lagu tilmaamo laba kiilo iyo bar meelaha ay bixinayaan maalintii wayna soomayaan sidaasayna kafaar guud kaga noqonaysaa soonkii ay dayaceen waqtigiisana ay soo dibmarsiiyeen ee lagu lahaa maxay ahayd ay dib u dhigi ay sameeyeen aaweyn waxaanse muslimiintu u dardaarmaa soonka inaysan dib dhigin salaada inaysan dib dhigin istiqfaarta iyo toobada inaysan dib dhigin alla ka cabsiga inay ku dadaalaan bisha haddii awood u yeeshaan in soonkii waajibka ku ahaa ee xaalad walba uu ku mooday oo soo maxay ahayd bishii hore soo mooday ayagoo xanuunsan iyo ayagoo safar ah nooci walba uu ku moodaba soo mooday in bisha intaanan la gaarin ramadaanka kaleentana inay soomaan allah inay ku dadaalaan dhaacaadkiisa inay gutaan bisha maxay ahayd bisha ramadaanka ehna ay u diyaar garoobaan shacbaankana siduu suubanahooda samayn jiray inay sameeyaan aan u dardaarmaa nafteyda iyo naftoodaba waxaana rajaynaa insha allah inaan qaadan doonno awaamirta xagga suubanaha iyo allah naaga timid inaan dadaalnana insha allah waan isu dardaarmaynaa nafteyda iyo nafteynaba insha allah aana ku dadaalno wixii waajibaad uu allah nagu leeyahay wixii deen oo dusheena ahaanay inaan gudano daacadkana inaan ku dadaalno insha allah aadan waasantahay guud ahaan saaxiibyaal waxaa intaasi aan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii weydii wadaadka oo isbuucan martay ugu ahaa sheekh maxamed yuusuf cabdi oo ka mid ah culimaudiinka magaalada jowhar su-aalaha aad qabtaan waxa aad kusoo weydiin kartaan qaab whatsapp ahaana qaybta hoose ee loogada kulankan kulankiisa xiga nabadgelyo